الرحمن الرحيم حبيب ونكسن دقستيالو حاد كسر واتان قضبادا اقواوين واركا حبيب نماء قرن ميضي حرنتو يدد حياء مقالة مقدشو وفديه قابني ريدلو دار كحقين كدالك مدانة مهدي قوليد خضر ايا ما انت ديبو قصو اللابتك كواس او كاقيب قلي مركاسي قبا قبادي قوانكي محكمة دا عدالة دا الدونكا مدحناها الدولة دا مدحناها مدحلات وكذا ما ذا محا عبد الله فرماتشو أيام مقدشو قرهان حفيد كي سوحة وكوكا بلاي مركاسي إير وفدقا كقيب قلي قبا قبادي قوان كمحكمة دا عدالة دا دونكا سراكيل كترسان بوليس كي سوماليا يا كوحي اللو بي قرح كدعي مقالة دا بلد وينا قرهان صليق بوليس كي مقالة دا سي وزيرك غرغارك حكومة الصومالية نوحا إفافاهينك بحسي كلن أي لقادة تي سفيرك دالك شينها وچوغ الصومالية كاسو أي كوضها اللين سيدي لوحو جيل لها كورن اللوغو قادل لها أرمها كشقين تا غرغارك بني أذنبه الصومالية تاليسك غوبل كسول أي مامول كالصومالي لان أي وحا ومركلة أمر كبحيي إن مركاسي gaambira lagu qaban doono dadka aan u dhalan deegaanada sida ay hadalka u dhigeen waxana intaas ay ku sii dareen in markaasii ay gacanta ku hayaan dadka dambeeyay falal amni darro oo ka dhacay deegaanadaasi radio qaran kala soco warar sugan oo xaqiiqo ama booqo qaranmedia.com habeen wanaagsan markale dhamaantiina khiyaarta hooda naga dhageysanaya meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada qodobadii wararka aad dhageysateen oo dhameystir markan madaxweynaha mudaxaladka uu ka dhamaaday maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga ama wafdi uu hoggaaminayo mahdi guuleed qadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kaas oo dalka dib ugu soo laabtay saaka kadib markii uu ka soo qayb galay go'aankii gabagabada ee maxkamadda cadaaladda adduunka maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha mudaxaladka uu ka dhammaaday ayaa waxaa markaasi ay ka wada hadleen arrimaha ku salaysan sidii markaasi ama go'aanka uu soo hoyay iyo guulaha markaasi ka yimid maxkamaddu inay yihiin kuwo taariikhi oo markaasi dhaxalgal u ah ummadda soomaaliyeed
adaba kulankaas intaan u galin dhagaystayaal waxaan aadi doonaa gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa waxa uu soo dhaweyn diiran u sameeyey isaga iyo xubno ka tirsan bulshada soomaaliyeed ee ku sugan magaalada muqdisho wafdiga maxkamadda cadaaladda adduunka dib uga soo laabtay kaas oo maanta soo gaaray magaalada muqdisho islamarkaana uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi guuleed khadar eerboorka gudihiisa ayay kula hadleen warbaahinta waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho in ay jiri doonto munaasabada waaweyn oo arrintan lagu ballaarin doono ama kor loogu qaadi doono guusha taariikhiga ahaa ee soomaaliya ay ka gaartay gabagabada kiiska dacwadeed ee u dhexeeya dalalka soomaaliya iyo weliba sidoo kale kenya kaas oo hadda inta badan ay ku guuleysatay soomaaliya waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinna hooyo magaalada caasimadda ah ee soomaaliya muqdisho eraboorkeeda aadan cadde international airport mudanayaal waxaan isugu hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka kenya iyo soomaaliya mudanayaal waxaa jiri doona haddii alla idmo hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan laysuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka soomaaliya mudanaaliya mar weyn dhinaca kale waxaa kulankaas ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi guuleed khadar oo hogaaminaya wafdiga soomaaliya uga qaybgalay dhegeysiga iyo gabagabada go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j waxaana uu sheegay in soomaaliya hadda baddeedu ay tahay mid cad oo la yaqaano islamarkaana soodinteedu ay caddahay laguna sugay sharciyadda caalamiga siduu hadalka u dhigay islamarkaana aysan jiri karin cid kale oo markaasi muran gelin karta siduu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka gudoomiyaha gobolka banaadir xubnaha golaha wasiirada marti sharafta kale bahda saxaafadda iyo shacbiweynaha soomaaliyeed iyo dowladda iyo xukuumadda iyo shacabba ee nasoo dhoweeyey marka ugu horreysa waan anigoo ku hadlayaa afkiga guddidii ama ergadii u qaabilsanayd maxkamadda cadaaladda adduunka dowladda soomaaliya waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad noo samayseen mar labaadka guul baynu joognaa maanta waxa aynu joognaa goor soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay jeexan yahay sharciga caalamiga ah lagu sugay aynu guulaysannay taariikhi ah ay tahay inaynu ku faraadeegno guushaasi waa guul dhammaan shacbiga soomaaliyeed u soo hoyatay dowladda soomaaliya u soo hoyatay xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii soomaaliyeed iyo shacbiweynihii soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay ee ka shaqeeyey ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo kenya ay naga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalada oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay dhinaca kale wafdiga ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee villa soomaaliya waxaana siyaabo kala duwan u qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo weliba sidoo kale madaxweynaha muddaxeleedka uu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaare rooble ayaa ugu horreyn xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubnaha ka qaybgalaya gabagabada go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j waxaana markaasi ay si buuxda uu ugu hambalyeeyey guusha taariikhiga ah ee uu soo hoyay ummadda soomaaliyeed ra-iisul wasaare rooble ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu aada ugu faraxsan yahay in guushaas ay u soo hoyato maalinta ummadda soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay wafdiga ayaa dhinaca kale waxa ay la kulmeen madaxweynaha muddaxeleedka uu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo markaasi aqalka madaxtooyada loogu sameeyey soo dhoweyn kooban taas oo looga mahad celiyey
dadaalkii iyo waliba sidoo kale juhdigii lagu bixiyey sidii ay markaasi maxkamadda ICJ gacanta Soomaaliyeed ama ay ugu xukumi lahayd biyaha Soomaaliya xilli markaasi muran adag uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo waliba sidoo kale Kenya. Kulanka madaxweynaha uu la qaatay xubnaha ama ka qayb galay gabagabada dhageysiga go'aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ka gaartay murankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo waliba sidoo kale Kenya ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka madaxweynaha kaas oo faahfaahin ka bixiyey. Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16 bisha tobnaad sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si diiran ugu soo dhaweeyey madaxtooyada qaranka wafdiga difaaca arrimaha badda ee Soomaaliya ee inooga qayb galay maxkamadda ICJ wafdigaas oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Markii wafdigu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulla Cismaan maanta waxaa halkaa si diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ku-xigeenka golaha shacabka iyo golaha wasiirada xildhibaano iyo bulsho Soomaaliyeed oo halkaa si diiran ugu soo dhaweysay. Kadibna waxaa wafdigu si toosa uu ugu yimid madaxweynaha jamhuuriyadda iyagoo warbixin ka siiyey guulihii ay ka soo hooyeen maxkamadda ICJ. Madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu soo dhaweeyey kabacdi waxa uu wafdiga ku bogaadiyey isla markaana ku ammaanay doorkii halyeynimo ee adkaysiga lahaa ee ay ugu dhabar adeegeen intii ay dacwadani socotay iyagoo akhirutaankiina kalib keenay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ka go'an tahay difaacidda sareyaasha badeed iyo kuwa dhuleed ee jamhuuriyaddeena, waana tan ay u dhaarteen. Kaas waxa uu ahaa dhegeystayaal afhayeenka xafiiska madaxweynaha oo markaasi ka hadlaya wafdigii ka socday uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, kuwaas oo maanta kulan la qaatay kadib markii ay soo gaareen Muqdisho madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay xubno markaasi qayb ka ah qoyska uu dhowaan ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Axmed Cumar Saalixi oo kaalin weyn ku lahaa in guusha Soomaaliya ay ka gaarto muranbadeedkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Waxaana marxuum Axmed Cumar Saalixi uu ku geeriyooday dhowaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a qoyska marxuum Axmed Cumar Saalixi oo kale ah Faisal Axmed Cumar iyo weliba Faadumo Axmed Cumar iyo Ismaaciil Axmed Cumar, waxaana markaasi uu uga tacsiyey geeridii naxdinta lahayd ay soo wajahday isagoo uga mahad celiyey kaalintii wax ku oolka ahayd ee uu ka qaatay aabbahood sidii markaasi sharci ahaan loo sugi lahaa dacwada badda, taas oo Kenya markaasi kala dhexaysay Soomaaliya. Hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta waxa ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud iyagoo sheegay in aanay ka bixi doonin Gureceel, waxaana ay sheegeen in ay markaasi xaqiijin doonaan ammaanka dadka ku nool magaalada Gureceel ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana sidoo kale ay degniin adag dusha ka saareen sida ay hadalka u dhigeen kooxo baraha bulshada waxyaabo aan sax ahayn ku qoran sida ay hadalka u dhigeen. Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneed buu sugan yahay. Waxaana ka howlgalaya ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana la shaqeynaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqeynaya. Waa aad iyo aad ninka liyaado ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqayna in ay nabad tahay, wax barbaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalka Qawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab, waa magaaladii Ahlu Sunna Wal Jamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga salandaha ciidanka ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii, waa magaalada ay ku ilaashanayaan oo ay rabaan inay ka bilaabaan sifaynta Qawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yiraahdo xoogaa gaab galay,
hadeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno aana gaarsiino dadka meelaha qawaarigta ay joogaan ku nool inaan gaarsiino nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiino waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah ninka la yidhaahdo dadka qaxinaya dadkan ma u baahna qax waxay u baahan yihiin nabad nabad inaan anaga ka shaqaynayna wayna nagala shaqaynayaan laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shaqsiyaada oo laalu shaqaatayaal ah oo annagu waxa aan diinay qaatay runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barbalaamka iyo waxa ay ku wadaan waxa ay yihiin waa naqaanaa cid aan marti ugu nahay magaaladan gurceel cid aan marti ugu nahay ma jirto howlgalladuna siday u socon doonaan haddii alla yidhaahdo ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan gurceel iyo deegaamadeed dhegeystayaal sarkaal markaasi u hadlayay ahlu sunna waljamaaca oo markaasi ku sugnaa magaalada gurceel ee gobolka galgaduud weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal warkii habeennimo markana magaalada beledweyne ee xarunta maamulka gobolka hiiraan maanta waxaa ka dhacay qarax markaasi ka dhacay bartamaha saldhigga booliiska ee magaalada beledweyne wararka la helayay waxa ay sheegayaan in qaraxa markaasi uu ahaa mid goobta lagu sii diyaariyay sida wararku ay sheegayaan waxaana uu ka dhacay bartamaha saldhigga gaar ahaan goob maqaaxi ah oo sida la sheegay haweeney ay shax ku iibin jirtay waxaa ku dhintay laba qof oo midi ay ahayd haweeneydii maqaayad lahayd sida warbixinta warkan beledweyne oo inooga soo diray waryahayaga qarax ayaa waxa uu goordhu ku dhacay xarunta saldhigga booliiska degmada beledweyne ee gobolka hiiraan qaraxa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidaan ku helayno wararka mas-uuliyiinta qaraxa lala eegtay waxaa ka mid a guddoomiyaha degmada feerfeer mahad maxamed xasan oo dhaawac kasoo gaaray sidoo kalena waxa uu dhaawac culus uu kasoo gaaray duqa degmada feerfeer khaliif garaad rooble wararku waxay intaa ku darayaan sidoo kale uu qaraxa ku dhaawacmay taliyaha saldhigga booliiska degmada beledweyne labaxidegle maxamed maxamuud qoorsheel sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay sida aan wararka ku helayno haweenay maqaayad ku lahayd saldhigga booliiska degmada beledweyne ciidamada ammaanka ayaa waxa ay goobta ka qaadeen dhaawaca mas-uuliyiintan iyo dhimashada waxaana sidoo kale goobta ka bilowday baaritaan lagu xaqiijin